adigu mid xagga badda marka laga reebo 7 shil ayaan la kulmay. Kii orta mid waddooba la yaasi gaaray anigoo nool, dadkii kalool wada dhintay oo laakiin dhiiggoodii igu wada dhacay oo dharkaygii iyo madaxaygii iyo jirka adun dhow afow gebi dhiiggi day igu marqalaa ayaan koomana ku jiray. Dabadeedna qolkii maydkaaba la yidhi oo inaan gebigayguba bururay baa loo haystay. Sidii baa layaga reebay oo abaashii lay qoday ma ayuu qalday markaa. Shilalkaad gashay imisay ahayn tiradood? Adigu mid xagga badda marka laga reebo 7 shil ayaan la kulmay. Qaar kii orta mid waddooba la yaasi gaaray anigoo nool, dadkii kalool wada dhintay oo maydkoodii ana dhexdiifoon shubkoona ku jiray oo laakiin dhiiggoodii igu wada dhacay oo dharkaygii iyo madaxaygii iyo jirka adun dhow afow gebi dhiiggi day igu marqalaa ayaan koomana ku jiray. Dabadeedna qolkii maydkaaba la yidhi oo inaan gebigayguba bururay baa loo haystay. Dabadeedna markii habaalihii soo dhammaadeen ayaa maydkii markii la diyaar gareeyey in la qaado ayuu dhakhtarkan halgeysu ahaayo ayuu nin dhakhtar ahaayo meesha joogay iga shikiyey, waayo markii maydku dee u engegaayo way kalata wafaa maydku. Laakiin aniga markiisa laysoo qabanayay dee waan isku laablaabmay xubnahayga gushkayga o dhan baa wada shaqeeyay, wasi dhinac walba waan kusoo laabmay. Ninkii dhakhtarka ahaa baa shikiyey, wuxuu yidhi warbali ka hala hubsado buu yidhi, qofka hala hubsado. Dabadeedna intaa wejiga ee jaaha ee weysada la mariyo ayaa loo hornadiifiyey. Dabadeedna indhihii baaba ka biriqbiriqsiiyey, shilali kooma ku jiray baa lahay, biyihii faraha badnaa ee ugu dhacay qaboobaana koomadii waa kaga soo. Dabadeedna inaan noolahay baa la arkay. Sidii baa layaga reebay oo abaashii lay qoday ma ayuu qalday markaa. Markaa waa nasiib haddii aan in yar ku noqdo, marmar waxaan fikiraa dad badan baa malaha iyaga oo nool la aasaa. Anigaba taasi markay soo martay, malaha dad badan baaba iyagoo nool lagu tuutuuba xabaalaha. Horta halkaa in wax la yar hubsado marka qof u dhintay la yidhaahdo in hoytaan lagu yar sameeyo oon xabaalaha lagula degdegin, halkaad waan fari lahaa dadka. Laakiin waxyaabaha cibro qaadashada ama dadkaan ka waalin lahaa waa qofkii shil gaali ku dhinta, ma qofku dhulku taagnaayo de gaaligu jiid mise guudkiisa saaraa? Waa qofku hadduu guudkiisa saaraa, kolley dadka iminka talinaya ama oday ha ahaado ama madax ha ahaado ama maxkamad ahaadee, arrintaasi markay bilaabantay waxaa bal malaynayaa qof aad u jirayna qofku qof shaqaynayay may ahayn. Laakiin dee iminka waa lala gaangaalayo meel dabadeeda laga soo qabtaa wayba adag tahay, laakiin inay tahay duruub la kala qaadayo uun. Marka dadka noocaasa ee nasiibku helay in dhiig lagu kala qaato qof nasiibkiisii la kulmay, in dhiig lagu kala qaato alaylahay aniga xaggayga aada bay u adag tahay. Ya ilaahay nagama yeele qof al mas-uul ka ahay. Ya malahaygana suurtagelin inaan dhiig halkaa ka doono. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gamiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.